cilmi baarista oo hadda aan dalka meelo kala duwan ku mareyno ujeedadiisu ma ahan inaan mowqif ka qaadano in aan arrinta ku saabsan federaalka arrin naga weyn oo naga culus waaye laakiin waxaan daraasadnahay ka machad cilmi baaris iyo daraasaad samayn kara in aan xogta iyo caqliga iyo maskaxda soomaaliyeed ururinno meel isugu geyno kadibna aan idhaahno dadka soomaaliyeed aragtiyadan kala duwan ee ka kala qabaan meelaha kala duwan ee dalka dadku go-aanka uu ka go-aana aan u geyno labo annagu mowqif ku saabsan federaalka kama aanan qaadan daraasadii hore oo aan samaynay iyo dooda hadda aan wadnaba waxaan ka ambaqaadnay in annagoo rumaysan in dadka soomaaliyeed ay horaba u bilaabeen inay isfederaaleeyaan oo ay maamulo dhisteen oo ay heerka gobol iyo heerka maamul gobol iyo heerka degmo iyo heerka qabiilba u tashadeen oo aanay dowladda xaba sugin meeshaasaan ka ambaqaadnay annagoo taas dareenkeeda qabna haddana waa annagii ka hadalnay inaan hadda meelo kala duwan oo dalkaa soo marnay oo garoowe iyo galkacyo iyo aan jirnay maalmihii lasoo dhaafay bay dhabana horaan u tagnay qoraalkii aan ka samaynay iyo daraasadii kusoo noqdo marka hore waxaa isweydiin mudan maxay tahay ereyga federaal haddii la qeexo macnihiisa muxuu yahay macnayaal badan iyo qeexayaal badan ayaa culimmadu u sameeyay laakiin marka lasoo koobo waa baahinta xukunka oo laga soo baahiyo ama laga soo dadejiyo ama laga soo daadejiyo dowladda dhexe iyadoo la wadaagaysa dowlad goboleedyada ama heer gobol ha ahaadaan ama heer degmooyin ha ahaadaan intaas waa nuxurkiisa marka la qeexo xukunkii oo laga soo baahiyay dowladda dhexe hadda marka waqtiga hore idin kusoo wareejinaynaa intii aan niri qofkii ama tacaliiq qaba ama su-aal qaba ama talahaya soo dhawaada kadibna ilaa toddoba su-aalood baan rabnaa inaan idin weydiino oo iyagana ka doodaan oo fikradii inala wadaagtaan marka soo dhawaada qofkii marka hadal qaadanaya waxaan ka codsanaynaa magaciisa inaan noo sheego iyo hadduu meel ka tirsan yahay ama jaamacad ama meel ama xafiis walaalkii soo dhawow magacaaga noo sheego waxaan nahay federaal agna horta waxaas qof aqli leh oo maskax leh ma loo sheegi karaa waa arrin aad u dhib badan maxaa jira dadka soomaaliyeed oo dalkan degan waa qoys annaka dad yaraan nahay markii adduunka loo fiiriyo hadda ethoobiya oo kale waa naga badan tahay 70 million lagu sheegaa kenya waa 40 million soomaaliya markii ugu dambeysay maxaa la yidhi 8 million ama 6 million waay dalkeedoo dhan cidlo waay hadda diyaaraddaa idi yeelaysay haddaad inta baabuur ka raacdaan jilib 10 qofaad ugu tegaysiin markaad jilib ka tegtay ilaa baraawana qof banba arkaysiin bu meesha idinkugu socota buulmareer waay dadkaba dal ma joogo federaalka dadka raadinaya oo federaal aan soo qaaday dhahaya oo federaal soomaaliya inay naqataan ku tashani dhahaya dastuurkana waxaa la yidhi dib u habeenaa lagu samaynaa federaalka miyaa dib u habeen lagu samaynay yaa soo go-aamiyey ma abtibaa dadkii laga qaaday ma dadkaa doortay anugu ka maxamed ahaan raayigayga waxaan qabaa federaalismku annagaa keensanay dadkiina hogaaminaya oo noo tirinayabaa dan u gartay in federaalismka la qaato haddaba dadkaasi anu soo qabo maxay ugu arkeen xal ahaan in federaalismka la qaato taariikhda dib marka loo raaco wixii dhacay oo soomaaliya ka dhacay ilaa 80-yadii wixii ka dambeeyey oo burbur ahaa oo baaba ahaa oo ay ka mid tahay 91-da xasuuqii ka dhacay magaalada muqdisho xasuuqii ka dhacay beledweyne ka dhacay xasuuqii ka dhacay gaalkacyo ka dhacay xasuuqii ka dhacay magaalada kismaayo ka dhacay waxaas oo dhan oo dhibaatooyin ah oo burbur oo kala carar ah oo lagu kala tegay oo ilaa iyo hadda cidcid ka mataqaana ii sheega u tiri annagaa waxaa geysanay ama mas-uuliyaddeeda qaadanay ama meel lagu heshiiyey aysan jirin baa waxay keentay in nin walbo la yidhaahdo nin walbo deegaankaaga dhiso bahrayn kuweyt qatar dabey sidaaaa noqona maxay noo diin waa hal luqood iyagu hadda awood waana hal diin waa carab hal luqad bay ku hadlayaan hal meebna way leeyihin aniga federaalis iyo dowlada soomaali waxaaba igala fiican warshad dowladood ama 6 dowladood oo yar yar ah oo wada baxrayn iyo haddayn mahadmay ku weyna aynu iska noqonahay inaga daay federaalis dadka hadda federaalka iyo goboladan ku mashquulsan arrintaa wax laga weydiiyey ama wax la yidhi macnaha arrintaa sameeya maba jirinba waxbaa noola keenay kuwa noo keenayna kor baa looga sii keenay waxay iyaga ay ku fikireen ma aha waa wax loo keenay
wixii loo keenay ayay anagana noo keeneen qaabkii oo ma garanayno federaalka ee aragtideyda anagu waan rabnaa waxaana u rabnaa in loo helo nabad iyo soo dhawaasho iyo isdhexgal dadka isdhexgalo oo gobolba gobol ka xigo heshiis iyo nabad iyo xabad joojin laga helo oo odaaga cidda aad la tahay ay u soo dhawaad halka ay xabadda ku istaagto wax qaybsina u yimaado aragtideyda macno mid kale inta markii la soo dhawaaday ee xabadda istaagto waxa la wada dhisan karaa waa la soo iman karaa dadku waa isdhexgali karaa gaadiidku waa isu socon karaa federalism waxna samaynaa ilaa mo federalism aan hadda tirir baan ahayani federalism waa baba waan rabaa aniga waxaad qarqarinaysaan baan rabtaan inaan la arkin 4.5 baad rabtaan inaad nagu wadaan maalin walba annagana waxaan rabnaa meel wax lagu rido inaan ku ekiyo war sanduuqa ma la keenayo federalism sanduuq ma la keenayo america wariya firi subaxdii wiili u dhashay baa xukuma ani waxaan awees xasan xuseen oo aniga aan dharay inuu xukuma raba idinkana sanda dheerkan dheerabta sanduuqasaan ku ridaynaa sanduuqasaan ku badinaynaa jereeraana qaban doonaa dalka heshiis meeshaas u jira inta isbiirinaysaano walaalyaal raali ahaada ani waxaan qabaa ilaahay aan ka cabsanno ilaahay aan ka cabsanno dad soomaaliya nahay federaal wax ma qabe waxaan anaga samaysanayno federaal wax ma qabe waxaan anaga samaysanayno aan is ogolaano federaal aan is ogolaano lagu jeeda ani waxaan isu diidno salaam alaykum